بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. وكل واحد وما سنتين إسلامكو مشاكل بالشدة إنه حل يو يمد موضوع كستا ما دنع كستا أو كه الله ينسى أو في عنا يوجه الله يا أريمها حد جذب كأه جارهان أريمها لحري له وين كأيو أريمها دعت المامي سنوع يعني كفسجا يدل كأي قرنته أو ذجرة رنتي ودنبي أدي أدوين أو لجنة حو أدو فالحن وتعدي حوجله تعدي جود أهان الدين توي ريبتو إلهي وحوله ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين أحد جود بنا إلهي أحد جود بك مجعله أريمها كسابسنا شرفك إيو أريمها سنا دردارك يحيي كجرا وقدم بي والنبي صلى الله عليه وسلم ومدس ولا دردار مي ودهاي ألا إن دماءكم وأموالكم وأعراضكم حرام عليكم إلى أن تلقوا ربكم يعني يجينا يوم شرفتين عرضك واحد جذب كونك الغصة مياء iyo naftiina ba xaaran ayaydin ka tahay ila laga gaar saacadda qiyaamo oo yaacna duunkan lagu kala tago yaani marna ma banaanaanayso xalaalna ma noqonayso marka hadii la raaci lahaa sharciga islaamka waxa soo tacadiya ma dhaceen arintan marka sida hadda isu saaran tahay oo ah gabadhii oo sharafteeda lagu xadgudbay kadibna la dilay kadibna la qariyay arintaas ayaa arin aad u foolxun waxay soo hoos galeysaa mowduuca la yiraahdo xiraabada وإلهي القرآن كويري إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يسلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض يعني حرابة أما برعد نمضة أي أيضا كتلمامي سوءة ضد حوق انت استعمالان حولها ضد كقاذناية مرك قاركود ندلاية كواسي لولا نقملها مرك ما لقاته يشرف قبل ياد أو لقاته يعني مرك هذا الاسبر برده مالك يا شرفته مركي مقاسي دو شريعة الله بندقو وحاه الرئي إلى علنتا شرفته إن لا إلى علي عرضه إن لا إلى عليه يعني شان أرمى الدين تقصو دكتور مقاسي دو شريعة اللي هذا وآه دين تقول إلى عليه نفط تقول إلى عليه عرضه يا شرفته يا عقله يا مالك ولا إلى عليه مركا شرفته ولا إلى عليه شان تاس إيه كجرتها سأكله الرئيان الأكله مهمسين مركا شرفته أيها الرئيس مالك أيها دمبيه hadii marka maal la qaatay la yiri qofkii intu jidka galo dadka maalka ka xooga oo isticmaal xoog oo maalkaas intu qaato yaani dadka dhaca waxa la lug iyo gacan isdhaaf ayaa loo goynaya wuxuu qaatay waa maal haddii dayn isweydiina marka in maal la qaato iyo in gabadh la kufsado oo sharafkeeda la qaato waxa daran sharafta oo la qaato hadii mid kale gabadh dhali laha ama mobile-kaaga keen ama naftaada ayaa lagu xad gudbaya waxa la hubaa in mobile-keeda dhiib ilaahay oo ximaal ahaysan isku furan lahayd shicir erdigaad iyo sharafteeda loo ilaaliyo marka maal la qaatay hadii saa loo adkeeyey sharaf la qaateena way ka sii daran tahay markuu dil yimaadana ayadan waxaa jira markii maalan maal uu qaato qofkaas burcadka ah naftii maalka wadatayna uu dilo waxaa la sameeyaa intii la dilo isagana ayaa waxaa loogu daraa in banaanka la soo dhigo meydkiisa si dadka kale ay uga cabsadaan oo mardna arrintaas oo kale ayna u dhicin marka waa cuquubo aad iyo aad loo adkeeyey marka sharcada islaamku sidaas yacni wixii dembi waaweyn ah oo bulshada dhib ku ah si looga hortago ciqaab adag ayay ka soo dejisay si dadku ayna arrintaas ugu dhiirranin arrintaas ayada ah ayay sharcadu ka qabtaa oo kufsiga hubka loo isticmaalayo oo gabdhaha loo geysanayo xukunkiisa kuwa sameeyay in dil lagu fuliyo ayay tahay ayagoo soo hoos gelaysa aayadda ilaahay dhahaysa wayascawna fi lardi fasaadan dhulka ayay fasaadinayaan marka sidaas markay noqoto maxaa sabab u ah oo yacni waxyaabahan ay u dhacayaan haddii la yidhaahdana way badan yihiin asbaabuhu waxaa ka mid ah qofka waxaa samaynaya oo yacni aan ka cabsanaynin ilaahayna ka cabsanaynin aadanana aan ka cabsanaynin oo sharci baa lagugu qaadi oo dhibkan aada geysanayso yacni marna lama baxsanaysid haddii uu ogaan lahaa muuna saas yeelay wuxuu ogyahay inuu la baxsan karo waxbana la dhahaynin oo fakan karo marka taasi waa sabab oo keeni karta ah qofkii inuu ku dhiirado inuu xadgudubka saas oo kala sameeyo waxaa dhici kartaa maadaama yacni dadku ay wax qaarkiisa iska isticmaalayan waxyaabaha maandooriyaha la yidhaahdo in qofki intuu maandooriya isticmaalo waxaan uu samaynaayaba maskaxdiisa oo tagtay ay sabab ugu tahay maxaa yeelay caqliga waa caqli loogu bixiyo waa sidii xarig oo kale caqala wuu xiray marka qofka bini aadamka waxa xira ee xumaatada ka celiya waa caqligiisa haddii marka caqligii uu tago oo wax la isticmaalay oo darooga ah caqligii la tagsiiyo qofkan wax badan ayaa ka imaanaya waxaa ka mid a qofkii oo maalan yacni waasici diiniga ahaa oo waxaan ilaahay baa kugula xisaabtamaya xad gudbintii ay ku yaraatay akhlaaqdii oo dhuntay damiirkii bini aadamnimada iyo naxariistii oo yaraatay intaasoo dhan la iskugu daro waxay sabab u noqon karaan tacadiyadaas iyo kuwo kasii foolxunba
in ay dhacaan xalkiisuna wuxuu yeesan horey u tilmaamay sharciga in la waafajiyo dadka arrimahaas ayaa ku kacaaya waafajintana ay u noqoto dadku oo dhan inay mas-uuliyaddaas wada qaataan oo ayna noqonin in qofkii uu helo meel gabaada oo ku gabado wax badan hadda waa la isku dhex dhuuntaayo qofkii intuu dembiye galo ayaa haddana tol iyo reere iyo waxbaa la hoosgeeyaa iyo odayaal iyo markaas intii laga wada hadlaa waxoogaa bacmadow ku jirta ee lasa siiyo markaas halkaas arrintii lagu duuduugo ay ku dhammaataa saasay marka waxay noqonaysaa marka arrintii inayna soo afjarmin marka dadka waxaan ugu baaqi lahayn in ay qur-aanka sida uu tilmaamayo ay wada marsiiyaan qur-aankuna tallaabo kasta uu qaaday sida ugu habboon ayuu ilaahay usoo dejiyey ina haada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam qur-aankan wuxuu dadka ku hanuuninayaa meesha ugu fiican hadday nabadgelyo tahay meesha ugu fiican uu ka abaaraayaa hadday dhaqaalo tahay meesha ugu fiican hadday arrimo bulsho tahay meesha ugu fiican kulligiis xal ayuu ummadda u yahay marka sharciga oo la hirgeliyo dadka oo diinta lagu wacyigeliyo daroogada iyo waxyaabahaas oo lala dagaalo akhlaaq xumada oo dadka laga tarbiyeeyo ummad bulsho marka dhinac usoo wada jeedo xumaatada oo iska celinaysa wanaagana faraysa ayaa loo baahan yahay sida ummaddaanba khayrkeeda uu ku jiro oo ilaahay uu yidhi kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar marka intaas ayaa xal u noqon kara qayb way ka noqon kartaa weliba waxaa dhaca mararka qaarkood qofka kufsiga geysta meeshii uu ka heli lahaa ciqaab yacni u dhiganta wixii uu sameeyey oo mar dambe uusan u noqonin keenaysa ayaa laga yaabaaba inay odayaasha dhaqanka si kale ugu dhigaano ay gabadhii uu kufsadayba ay dhahaan waa lagugu asturaayaa ay gabadha guurso oo gabadhiiba loo guuriyo marka dembiilihii oo la abaalmariyey oo xumaanna sameeyey haddana xumaatadiisii ay u dhashay in wax uu ku sii helo dhiirigelin ayay noqon karaysaa gabadhaasna yacni nafsiyan ama psychologiyan qalbigeeda iyo caqligeedu yacni kuma degaayo reerka noocaas oo kale lagu sameeyey maxaa yeelay mar walba maskaxda waxaa kusoo dhacaya xusuusta ah xumaatadii lagu sameeyey iyo middan kadabageynta ah marka kadabageyntani waa ku qabata iyo qadar ale waa la iska qaataa ayay u qaadanaysaa moogiye waxay raalli ka tahay ma aha midda kale waa wax aad iyo aada u foolxuno waxay tahay dhibaatada markay dhacdo wiilkii iyo gabadha arrintaasi iyada ah wiilkii sameeyey mathalan ceeb weyn iyo takoorid bulshadeed lama kulmo halka gabadhii miskiinta ahayd ee dhibka uu ku dhacay ayada laga dhigaayo inay dembiga geysatay oo lagu ceebeynaayo oo la dhahayo taas waa la kufsaday sidii ayadoo dembiga ayada gashay oo kale marka laba xanuun isugu darsamaysa xanuunkii iyada gaaray ee dhibka loo geystay iyo xanuun bulshada uga imaanayo oo laleeyahay maxay waa tii la kufsaday oo laga yaabo xataa mustaqbalkeeda iyo guurkeeda in looga wareegto la yidhahdo taasi aan la guursanayn sababta maxay tahay waa la kufsaday marka iyadoo dembi ay gashay maaha shareecadu sida ay qabtan waxay tahay gabadha noocaas oo kale dhibaatada ay ku dhacday inayna arrintaas samaynin oo kale ama ayna ku dhicin oo kale ayay la mid tahay waxaaba yaraatay reed oo ka dhalanaya ama wax dembi oo ka soo gaaraya ma jirto dembiilaha waa midka falka geystay ee xumaatada tacadiga la imaaday gabadhaas waxay mudan tahay marka in qalbiga loo qaboojiyo in la garab istaago in loo muujiyo haba yaraatee wax ceeb ah oo iyada ay arrintaas ku leedahay inaysan jirin bal ee dhibkii gaaray in laga wada xun yahay intii la dareensiiyo sharaf iyo qiimeyn hor leh inay hesho ayaa loo baahan yahay si dhibaatadaasi looga baxo.